gobolka awdal ciidamada waa 20 keega xildhibaan ee dawladda federaalka ugu jira gobolka awdal iyo selal cid kale oo matasho oo dadka deegaanka iyo anagu aanu lahayna ma jiro maamulka miisabbixi ee gumeysi adeega gacantisa laga saari lahaa anagu ah xildhibaanadii gobolka awdal gaar ahaan degmooyinka selac iyo lagu haya ku matelaya dawladda federaalka ah sida la socotaan maalmahan waxa magaalada muqdisho ka socday in muxuu aha laba nin oo kala sheeganaya awdal state iyo awdal movement oo wax sharciyadu ay ku dhisan yihiin iyo meel lagu doortay iyo cid ku doorata aanay jirin ay muxuu aha maanta muxuu aha ilaa shalay ay ku wareerinayaan dadka waxaan matalnaa gobolka awdal cidda matasha waa 20 keega xildhibaan ee dawladda federaalka ugu jira gobolka awdal iyo selal cid kale oo matasha oo dadka deegaanka iyo anagu aanu lahayna ma jiro waxaa dhawaan muqdisho iman doona wafdi ka socda dadka deegaanka wadadega ee gobolka awdal iyo selal kuwaas iyo dowlad dhexe kala arisan doona sidii muxuu ahaa cadowga ku soo duulaya iyo muxuu ahaa looga hortegi lahaa islamarkaana maamulka miisabbixi gumeysi adeega gacantiisa laga saari lahaa sidaasi darteed waxaan cod dheer ku leenahay uga digaynaa cid walbana inaanay shahaysan nimankaasi sharciyad ay ku matelayaan dadka deegaanka ay ka soo jeedaan xataa kuwa ay beel ahaan ku absirsadaan ma haystaan kalsoonideeda siyaasi darteed shirka jiraayad waxaan u qabannay inaan lagu katoomin inaanan muxuu ahaa dadka soomaaliyeed maskaxdooda la khalkhalin laba nin oo wada socda oo magac wada sheeganaya oo beel keliya ka soo wada jeedaana dadka soomaaliyeed yaanay wareerinin siyaasi darteed waxaan leenahay muxuu ahaa ummadda soomaaliyeed iyo dadka soomaaliyeed ha u diyaar garoobaan sidii aanu cadowga muxuu ahaa ku soo duulaya dalkayga aan gacan bira iskaga qaban lahayn wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad baad u mahadsantahay